magaalada muqdisho waxaa maanta warbaahinta kula hadlay la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya rofesor xayow waxaana ujeedkiisa uu ahaa labo qodob midda koowaad oo ah inuu soo dhaweeyo magacaabistii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wasiirada magacaabista taliye mahad cabdiraxmaan adan oo mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta soomaaliyeed dhanka kalena qodobka kale waxa uu ahaa eedeyn kulul oo dusha uu kaga tuuray guddoomiyaha baarlamanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nur sheekh aadan madoobe la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi xayow ayaa tilmaamay inuu aada usoo dhaweynayo magacaabista madaxweynaha jamhuuriyadda uu magacaabay janaal mahad cabdiraxmaan aadan iyo sida golaha wasiirada ay isu raaceen inay ansixiyaan in, in mahad mar kale loo garto inuu noqdo taliyaha ciidamada asluubta waxaa kale uu sheegay la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya in wax badan ay dhaliilayaan sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe isagoona tilmaamay sababaha ay ku dhaliilayaan inay ugu horeyso in uu gabay kaalintii deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ay ku lahayeen usoo dhicinta xilaalka kala duwan ee dowlada federaalk soomaaliya waa kan rofeor xaayow oo la hadlaya warbaahinta ugu horeyn isagoo soo dhaweynaya magacaabista taliya shub sidoo kalena dhaliilaya guddoomiyaha baarlamaankawaxaan oga mahad celinayaa marka u horeysa magacaabidii iyo ansixintii golaha wasiirada janaraal mahad maxamed cabdiraxmaan jenaraal shub sida ninbay u yaqaano genaraalkii kaftanka badnaa generaalkii runsheegga badnaa jenaraalkii aan cabsanaynin jeneraalkii shaqadiisa daacadda u ahaa generaalkii muxuu ahaa soomaalidu aadka ay u jeclayd xataa tigtooglayda ay soo maxay ahayd qaadanaysay generaal soomaaliyeed oon ahayn generaal koonfur galbeed keligeed oo raas asayr raas kamboni a dhexdooda laga soo dhaweeyey oo ummadduba u wada sacbisay waxaan ka midnahay ummaddaas u sacbisay waxaan nahay ummaddii reer koonfur galbeed waxaan leenahay hambalyo genaraale shaqada lagu igmaday waad istaahisha waad gudda waad gayda horaad u qabatay waad ku filan tahay soomaali u shaqay asat rofeso xayow waliba u eedeean jeediyaa gudomi ha gudoomiyahayga baarlamaanka oo sharafta leh xil qiim badan oo kan madaxweynaha khigu oo wiinahayt laa takaf walaa taxzan in allah macag n obstoy dadkan soomaalida ale o adoaaaa arin eelaaiyi n orto ilaahay ku ubsoy eeeden waayeelaadta abrme wal kalknimamleh

may kalessheegay gobta gudaaja ee goblasiinka naganya dowlada gudahedn dowladnadinkugu noqon tan iyo markii la magacaabay taliyo shub taliyaha ciidamada asluubta soomaaliya waxaa soo baxayay dhinacyo fara badan oo iska hor imaanaya oo kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kuwaas oo aada uga soo horjeeday magacaabistiisa sababtoo ah taliye maxmed cabdiraxmaan aadan waxay isku xisaab hoose ay yihiin iyo xididba madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayagoona tilmaamay qof haysta madaxweynihii koonfur galbeed in haddana federaalk xil intaa leeg loogu daro inay tahay inaanan habbooneyn waayo koonfur galbeed oo la wada leeyahay ayey dadku suureysanayaan ee ma jiro bay dheheen koonfur galbeed qoys uu ka dhaxeeyo haddaba maanta shirkan jaraa-id ayaa waxa uu ahaa rof xayow mid uu kusoo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta soomaaliya